meel wal oo aad taaba taabo dalkii way danqanaysaa tallaabo wal ood qaadaba naxdin baa kaa horeysa naxdin baa kaa dambaysa dhinacdaadaada naxdin baa taagan waa mucjiso ilaahiyo ah waa wax ilaahay laga hoos galo dalkan yaa u maqan dadkan yaa u maqan matidan maalin walba isdilaysa halkaynu uga doonnaa cilmigii lagu dejin lahaa miyaynu eeganaa maalin walba ma saaasaynu eeganaa oo ilaa aqalka qof walba daadku ugu soo galo waynu sugnaa miyaa ma waxaynu eegannaa maantana hebel iyo hebel dhimay maantana meel heblaayay ka qaraxday mayaynu daawanaa oo waynu sugnaa waa wax laga xishooda weeye laba xalo labadaba waan odhan lahaa sanadkana wa waxaad mooddaa sannad dagaal ku bilaabmay inuu yahay dhan walba waxaan odhan lahaa bal hubka dhulka hala dhigo waa rubka dhulka hala dhigo dagaalkan ha la joojiyo ka bariga ha la joojiyo ee la yskugu hanjabaya loo ciidan urursanayo caqli iyo tolnimo iyo wada dhalasho iyo ehelnimo warber ha lagu dayo xagga kale ha loo xawilo nabad ha lagu dayo mar horaan sheegay colaad cidina kuma dheefto kumana faa'iddo waar hubka hala dhigo hubka hala dhigo nabad aan wax ku doonno meel walba cid waliba iyo qayb kastaa nabad wax lagu doono ka sokeeye guduhuna ee cali saahid ka socdaa may ahayn maalinteedii mayahayn goobteedii may ahayn goorteedii mayahayn garashadeedii hala dhigo hala joojiyo dagaalka waxaanu muddo beel ahaan u fadhinaa sidii nabadina u dhici lahayd dalkuna dalkiisii ugu soo noqon lahaa laakiin wax la eegto way ka badan tahay wax la sugo way ka fara badan tahay waa alamterena soo dhaaf haddaan sidan wax laga bedelinna way ka sii xumaan hubka hala dhigo war hubka ha la dhigo dalab tolnimo ah waa codsi ehelnimo waa codsi waayeelnimo waa codsi cid ka nahayso dhiigga dadka walaalaha ee isku qubanaya ha loo kaco dowladdu ha u kacdo intay awoodeeda ma garanayo intay tahayba laakiin ha loo kaco waar ciidanka loo ururinayo laascaanood cali saahid ha la kala dhex dhigo cali saahid ha laga soo baasho labada beelood ee walaalahana waxaan leeyahay war sidan isi maaha sidii lagu wada dhashay ma aha sidii lagu wada dhaqmi jiray maaha sidii dhalashado ahayd maaha ha la joojiyo qoryaha hubkan ha la dhigo intaa haddii la soo dhaafo waxaan odrhanayaa oon ku celcelinayaa al oonan jeclayn dalka nabaddiisii hala doono ciddii dooni jirtay ha doonto haddii la joojin waayo ciidankii nageeyi ayaan dalban oo meel walba gelin dalka nabaddiisa ciidankii nageeyi a nuuxil saaray kolba agtayada iyo hareerahayaga iyo guryaha dhimasho iyo baroor iyo oohin iyo tolaaye iyo jabayey ka dhagaysan mayno in badan badan baan u dul qaadannay in aanu eegno tolkaa wax ka qaban ehelkaa sidan wax iska bedeli dowlad baa wax ka qaban waa kadleeya ka leefan waa talo fool xun waa talo meel xun ku baxday waa talo cid xun ka soo baxday waa talo goor xun soo baxday talada dadkii walaalo ahaa isku dilaysa waxaan maqli jiray waa laga dambeeyaa raggu sidan ma ahaan jirin dalku sidan ma ahaan jirin dadku sidan ma ahaan jirin waxbaa laga qaban jiray wixii dhacayo la daawanayo o la eegayo macno kaley dhadhamaysa waxaan leeyahay digtooni hala galo ciddii digtooni geli jirtay dalkan ka damqan jirtay digtooni ha galaan ha diyaar garoobaan difaacii dalkan ha loo diyaar garoobo sidii loogu diyaar garoobi jiray sidii loo difaaci jiray sidii looga kici jiray fadhiga ha loo kaco cid danbe lagu aamini maayo cid dambena ka sugi mayno waanu ka hawlgelaynaa waa ka howlgelaynaa waxa kale ee aann arintii kale eeaannu ku jirnay ee nabadaynta iyo isasaarka lo odhan jiray dee alamtaray soo dhaaftayba tii baannu ufadhinay tii baannu culays isku saaraynay tiibaannu qurxinaynay tiibaannu ku talagelaynay in iyadoon cidh quri dhibaato gaysan loona geysan an aanu waajibkayaga ka gudanno hamay soo dhaaftay badee waan ku celcelinayaa waan ku celinayaa mar iyo laba iyo saddex haddaan sidan loo dhaamin annakaa soo gelin waan sheegay waanu ku celcelinayaa ciidankii nageeye waynu is ognahay halkaad joogtaan waynu ognahay sidaa u joogtaan baynu is ognahay haloo diyaargaraabo difaaca iyo nabadaynta dalka aada baana idin wada saلaamaya